ujeedina ma gadaal gadaal oo shaqo ka socoto waa kana wadadaana hadu ujeedin waxay ahayd jidcadeed jaay ahayd waa la falay laamiga hadda oo kore ma fahanteen dhulkan hadda marka ma la gooyi karo dhul loo dhawaa karo maaha waatana rawda waatana xaafadi waay hadda waa bixuna waxaan u soconaa xamar aan u soconaa xamar marka waatana wadadan jidcadaan ee leedahay goofku waa diyaarsan yahay waxaa waa dhulkan oo dhan waxaa arkaysiin afarti sano soo socota oo madaxweynaha meeshaanoo shidmatay oo waali noqotay ma fileenin leegu jiraysan idinka muma leehenin inaysaan noqonayso haahey ana waxaa isdhahaysaan le ahaahey i sheekadaas waa taqaaniin soomaalida waxaa waa inta badan gadaalee shalaayka dhiibtaa marka waxaa waa saaxiibada dhulka waa kanaa mujidii waa ku soconaa marka hadda waxaa usii soconaa xaafadeena marka dhululkaa waxaa waa dhulul birimi oo kuwaa naftirkood dhululkaa la ultimada oo macnaha dhul waxaa jira moogtahay inta badan dhululka ganacsiga xaafada ma galaan laamigii koraan asxaabtana waxaa rabaa midda kale in ii sheego dhowr mare laamiga muu dhow yahay laamiga muu yeelaa laamiga laguu sheegaa kan waay jidcadaan waay jidcadaana laami laguu saaraa idinka waxaa umalaysiin laamiyadii oo siyaad bare oo laamiga weyn oo kor oo magaalada amalaysi kaas maahan kanaa ujeedid ahaada laami laguu saaraa waxaanu tusaa laami kaleeto hadda oo dhismaha ku socdo oo degmada kaxda ka ah laakiin markiisa hore saanu ahaay jidcado ahaay marka hadda waxaa laga dhigay laamiyaa laga dhigay marka laamigan wuxuu imaanaa deegaanka markuu imaado oo deegaankii dhismo wixii dhismaan markaas oo laamigii imaanaa marka waa kaay hadda marka waxaasi dhex maroona rawdada waa mudadi rawdada lagu jaa waatana xaafadan yar waa iskuulka waa soo dhaafnay xaafad ahaan waaye korontada hadaa mujadin baalaha surun waa korontadiisii waaye baalaha surun korontadiisa waaye inta mujadino mujadin xaafadihii dhexdood waaye xaafadan yar waa xaafad rawda leh aan dhex maro rawda naftirkeed waa weyn tahay xaafad weyn waay oo kaale arge inta mujadino xaafadihii waaye guryo qurux badanaa laga dhistay dhulka waa kanaa dadkan hadda waxaa meeshan haddoo deegaanku bilaabtay korontadii waa leedahay wixii waa leedahay dhib ma qabaan maalintii waa weynka noqotane waxa waaye way faa'iidaysii qabaan bikoos waxaa sharafu ah inta mar iikoo soo degay iikoo meeshaan oo goofeed marka dadka waqtigaas soo degay oo meeshaan oo goofeed meeshaan oo saane ninkii soo degay waxa waaye ninkaas waa ku raaxaystay raaxadiisoo qaatay marka waa kanaa hadda marka waxaa waaye shaqooyinka saane inta badan u socdaan mujadi marka marba muuqaalkan igu dheereeyo laakiin jidcadahan waaye marka waxaan ii geenaa laamigii kaleeto oo meesha laami noqaaye dhulkaas hadda nii tusaa laamiga noqaaye idinka arkaysiin hadda rawadii waa ka dhex baxuunaa xaafaddii aan soconaa qaybta laamigaa tegaynaa hala socdo asxaabta xaafadan waxaa lahaa magaceeda islii islii allah xaafadan islii islii reer islii intaa loo bixiyay macnaha dadkii nairobi joogi jireen xaafadaanay magacaanu baxsadeen waxaa lahaa magaceeda islii allah xaafadda islii iyadana waatana waa dhisantahay korontada biyaha laakiin daqaali waaye igu soo roormaa inta waxaa waaye 10 kun 10 kun 2 kun 10 kun 3 kun 5 kun aa lagu dhahaa meeshaan gudahana markii sii geshad hore sii aad way ka daran tahay islii waay xaafadda islii ee degmada kaxshiiqaal waata mujeedaa dhulkan dhan waa la gatay waxaa waaye nin walba waxaa waaye markoo gato beesada lagu dhisaa iyo beesada lagu gatay beesada lagu dhisaa ayaa badiyays ma fahanta marka waxaa waaye ninkan waxuu soo tawaafashaysto waaye kasta oo soo raadsado oo wax ka dhisto meelaha babanaan aa ujeedid qaarna waxaa waaye waa weli ma la dhisin qaar kale waa dhisan yihiin xaafadihii dhexdeeda maronaa marka intan waxaa waaye meesha rawda la gelayso waay waa istaaran yihiin mana kala dheera ma fahanteen marka waatana xaafadahaas mujeedin xaafadda islii le weli maroonaa sidaan liigu sheega muugta qofa ishee xaafaddan islii allah islii waani ogaa waa weydiyaysin xaafaddii hadda ar waa cabala dhiisin laakiin diyaar waaye xinigaaga le korbiris mujeedaan horadaan xaafaddaasa waa camirintaa waagi 500 la gadaay waa ka faa'iidaysa waasin 500 oo dollar lagu bilaabo dhulkan 500 markii oo la cabiraayo oo cabir kale bilaaba hadla 500 dad qaarkood waxay dhahay maye waqtigaasna xooga waxa waaye waa la iska cabsaayey laakiin raggii xiligaas wadnaa farta qabsaday
اسبيمي اسدي شنب قلع مكان دبي سي ارتجلي لاجلاي واحد مكتسن حوا دول كيس دي سلو هاي نظيف كيس او قوتي واكنا مجدو نظيف كيس او قوتي بركو حروا مو خالك انا نيجي يابيو كحشي خال من الشيء نوع عالم ها وين فهمنو بركو واكنا ولا لها ملول باجوكتين هذا حافظي هذا حمرونا نقص حافظي هذا حافظي مقعد نقصوني لكن حافظي نتابع وجودي قريا خورح بدن كتسن اي شدن تاي اي والي تاي وجودينا هذا لا حافظي والي ده واي بركة ساوا واي حافظي وجودين ما سنتهين كل يعني حافظي نفط الكود والحلاء بس بوسكي سوى هذيك waxa uu ku yilee toban ko ila toban iyo koodo ila sideed ku aad markii aad ninka macnaa ni walba xawaay daruufo wax iski gada xaafada weynta mujeedin haatan dadka si kale yarkin dadka waxa uu kaamir ma jecla waxa uu maleeyaan ina kaamir ka duu soo oo aadiga oo khayaano sida lagu maleeyaa asaabtu waxa kama xogo xaga dira galay qof ilaad lahayd baga gadkaas leeyahay xafada waan jeedo meela cali garoobka baxa wajidii waxa way wa dadkii leeyahay ma qiin laakin waa la gatay laakin ninka dimaad inoo jafto waa dhisaa dulkiisa waa kala kacsanaa wajidiin xafada isli way isli ya diin isli waa kasoo baxnay xafada kala ku jirnaa isli afka gadaashaas way wajidiina ka hadu waa warnimiyo wax gata waxa way meesha ay joogtiin waxa way barfani dilo waxaan dilo hadhow waxa way meeshii waa lagu duqooba ama wadankii waa niga hor imaan kara meela kuna 60 meeshan waxa way meeshii lagu nasa lahay waa meesha aad joogtiin meeshii lagu shaqeysan lahay oo wax lagu qabsan lahay oo la isku kala kici lahay waa faantana fila asxaabta qali ay wax yar marka waxa way meeshan meeshii lagu nasa lahay oo bari markii wadankaas ku soo wareertid soo madax gooysid oo ku soo madax furutid waxa way meesha ku nasa lahayd waa afantenno marka waa kana walaalaha qaali ah saawaa yeyo xaafada ka hadlay marona xaafada dhaxdooda laamiga waa u soconaa macna inkastoo laamiga hadda oo bilaab loo yahay laakiin dad cadaa aswaynka oo sodonka ah laamiga noqday afantenno marka waa kana iskuulkii wixii maanta xari xaafada dhaxdooda inaan duubo oo waxaad u haymaanay laamigii jid cadiyo wiil laami la saaran laakiin laamiyo soo socdo look laamiga lama sii ah sii u tusno laamiga la sii wadada marka hor jid cadeed hadda la yahay mujid aad waa kan cabir cabirkii wixii ku socdo mujidino cabir cabirkii waa ka meesha sani tusa meesha mujidin baa urku sumro laamigu waa rasmi ah ka socdo intan kale xeena markana isma laamiga ka socdo inta aad kale xeena mujidino xafadaana ka dhaxbeena hadda waxaan aadeynaa meeshi laamig waa soo wareegeynaa meel waa hadda bilaabka yaha laga dhisay ku dhawaad 2 kilometer camal la dhisay marka waa kana hadda xaafadaha naftirkeeda markii la bilaabay aada ka xaal ujeedada markii la bilaabay beesaasi 500 lagu bilaabay macnaha markii lagu bilaabayn waxay ahayd bilaaba ahayd waxaa laga reebay dhulkiina walba noo cabirto dhulkana seembir wax yar loo ku bilaabtaa wax weynoo ku dhammaadaa mafahantay intana saan waaye sidaana hadda arkuusiin waay laamigiina waa nii wadaa muuqaalka hadda wuxuu socdaa ku dhawaad 8 daqiiqo waaye inta aan socono xaafadaha shidan waa kuwaan waa naliga waala asxaabta mujidiina eshaan waxa waaye boosta ku jiraan waa ku jiraan qaarkood wax beeca ku jiro beec waa ku jiraa beecna kuma jiro qof waxa waaye beecu ku soo maraa qofna waxa waaye beec ma ku soo mara siiso u helo goofl ahaan ku hele marka haddana waa leexiyeyna mujidiin saan u leexiyoon waxa waaye laamiga maadaama noo dhiso annaga intaan kale leexanaa idinka waxaa joogtiin wadan mar hor la dhisay oo laamigiisa mar hor la dhisay annaga laamigeena haddaan dhisoona afrikaana nahay haddaan quruxsanoona haddaan kale kacsanoona mujidiino saanaa leelaa hadda waa wadnaa soo mujidiin xaafadihii laweli ku dhex jirnaa laamiga u dhownahay marka laamiga markaad tagno meesha kugu yahay tagna kabacdi muuqaalka waa dhammaaday
أصحابته على زي شارق له تتكله هل جارسيو حلوقته أركانه يكا يا بيان مركب واكنا نلقي واك من جديدو مركب دتك حوال لبس يادواه قف كدورة دول ديجان أربعة أنا حدنا قت أربعة أنا رخيصة ديجان كسرلو والوجيا هذا ترى ديجان كي وين يا أربعة والوجيا هلا بده مربو عليك وحوال ماشى والوجينا أفهمت أنا فيلا تقولي أنا فيري يا رك لك حسنا كورنت ديسا بيس وأوجرت تفي جيس وعلى رسيفر كاستام وشاري هاي يا واحد مكان خصنا أنت عمرون وحوال أنت حلو مرة بحيت هاي مع دامك الأيام يقدر يسوق الأيام يحافظ على سكنه مرة باور كلام مجدينا باور تاي وحنا أنت عيسو مرة بحيت هاي الأيام يجي على شحال وياه أو الأيام يجي هاي على شحال وياه ربع عارف ناس حارتينا هادي هذا وما سنتين هرتا سيدنا ولا ساعتين أنت ما درت ودي الأيام تام عمو أون جيس أي أنت هذا جين الأيام كده كلنا ما وأركيسين الأيام كده مخالك على فيرس هذا جاب الدجال على وفيرس هذا ترتيب يعني السكوالين ما فهمتنا فيلا يعني السكوالين أنت أكنا أكنا جديدنا أكنا أصحابته السكوال الأيام واه كمان استمرت جوا أحمرنا صوت أحمر اللامي جاي معناي واكنا مركي قليدي اللامي ما يخو جرا أنت اسمي ساد أنت أكبر أو مجدين ما قدال قدال وشخاك صوت واكنا ودد أنا هدو جدين وحي أهد جد عدا أهد جاي أهد وعلى فلي اللامي جا هدو كوري مفاندين لول كان حد مركي ما لقوي كرو لول لو دواي كرو ما تهدا كلاتي نخوفك الله حتى هدس عدا أهد وشخاك ما ربو إسابة جناس كذا أمي جدو حدد وحجر وجناسته ودسنا يان وإجارها يان وانت صل على طول لقوش شوي انت صل كرمات كبعدي روك يا خاديس لامي لقوش شوي كحشي قار واكنا لامي كان حد دال بس تكمل كعاد دال ولا سلامي كان أمر كور ملهن لكن جد عدو هاي وافلناي وجب بنت وصود من رال نخدا سجى وحوا أصحابته وحوا حمر الله ماشي هذا استقبلن هبدا لقونا أمر كتجب بنت هي تسا كامير البزوق لي مرك لامي إلا وحوى كل بعد 6 كيلومتر مية مثل 6 كيلومتر على الأقل هذا دروب الويني 6 وامو 6 كيلومتر عمله عمله 6 كيلومتر برا عمله دي سنة هذه وهكذا موجودين وحوش ودونا إسقوس كحوش مركو علينا مقالك وارد ما هذي لامي جوا كنا لامي عن وحوى لامي كحد قلا هو لكن جدا هان سياد برا وفلبه وضل فلبه يدبو ودي أرسنة لكن dowladdu yaa dhacday ma aanay koor wal si dhislaahay marka laamiga intoo ku egyahay meesha naftirkeeda jagboonto kale ayaa loo baawrto ween yaalo marka muqaalku waa gabagabeena xaalada wado asxaabto ha lagu soo xirbo muqaalka sidaas waxaan leenahay nabad geliyo